قدامي حق لها وكيلة الدولة دا بنتلان مدانة عبد الرشيد يوسف جبريل يحبنا كاترسان وفتيقو هقاميناي وشفر شقوكو جوغي قوبل كان كركار أيام انتهي بوقشاكو تيغي حيرادة تبابركا عيدا مادا ايحر قبل مقالة تنقردو قدامي عبد الرشيد يوسف جبريل ايوهاليان حلبانا كاترسان قولها وكيلة الدولة دا بنتلان تلياها قيبتا قوبل كركار قدامياها قوبل كركار ايه كرمير كساكي سمحنا مادي كو تيغي حيرادة حر قبل وقهورينتي ايه صح فدا waxaa la hadlay taliyaha xirada ciidamada xurgable burhan ahmed are waxa isna warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobol karkaar xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dawladda puntland mudane maxamuud maxamed barre xildhibaan dad jaamac diiriya si looga gudbo marxaladii hore kuma shuwadanka cadawgu ama uu soo weeraro ama wax soo kordhaa habkii qabiilka ay lagu dagaalami jiray si looga gudbo puntland waxa weeye aad iyo aad bay waxa weeye ee dawladdan waxa weeye ay mudnaan gaar u siisay arrintaas waana wax aad iyo aad waxa weeye jirdhaxaad u ah dafcaddii hore bay uga baxday oo dafcaddii ururka galeyb loo yaqaan 20-aad oo hadda bedelay ururka horta ururada hadda horta fadhiya oo markii hore iska ahaa 3 urur ururkii waxa weeye 3-aad iyo ururkii waxa weeye 20-aad iyo 13-aad waxaan nagala qayb qaateen gudoomiye ciidamadaani daadadkii kusoo rogmaday garanaysaa magaalada qardho runtii qayb libaaxle bay ka qaateen hadday ahayd daad burayntii hadday ahayd gaadiidka u jooga oo gaadiidyadii kale markay geli waayeen runtii gaadiidkaas uu wax badan noo qabtay meelo badan oo aan la geli karin ee gaadaadkaas ku galeen ciidamada ruuxoodu ay ka qayb qaateen garanaysaa baadigoobkii meydadkii iyo dadkii biyuhu la tageen iyaguna ay ka qayb qaateen taasna waa ku mahadnaqaynaa oo uga mahadnaqaynaa waa idinka mahadcelinaynaa iyo saraakiisha iyo tababaradooda iyo macalimiintoodaba inay akhlaaqiyan iyo nidaam ahaan deegaanka intay nala deganaayeen ee aanan ka arag wax dhaadhac ah waa asaaska iyo nolosha ee Puntland inta lagu harsanayo oo nabadgelyada lagu haysto oo lagu tiirsan yahay weeye waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saraakiisha dhalinyarada ah oo halkan ay ka muuqato aqoonta iyo xirfadda iyo habdhaqanka aadka u wanaagsan runtii farxad bayna gelinaysaa ammaanka quruxsan ciidanka quruxsan noloshoodaan dayac ka muuqnay ammaanka iyo institutionka ciidan ee ka muuqdo aada iyo aad aan ku bogaadinaynaa madaxdii dowladda golaha fulinta iyo ciidamada iyo tababarayaasha dhammaantiin boqolkiiba boqol baan idinku mahadcelinaynaa ugu dambeyntii ayaa wax halkaa ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada isagoona salaan sharaf ka qaatay ciidamadan kuna dhiirigeliya shaqada ay bulshada u hayaan isagoona kula dardaarmay inay ilaaliyaan dalkooda dadkooda iyo diintooda ayna difaacaan maanta runtii waa maalin qiimo gaara noo leh haddaan nahay golaha wakiilada dowladda Puntland anigoo gudoomiye iyo mudanayaashii golaha qayb ka mid ah oo weliba kasoo jeeda gobolka waxaan idinku nimin aan soo booqano idinla adano waqtiga ogaano duruufaha ciidanka iyo xerada tababarka iyo tababarka socda iyo hawshay tahay runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan idinkula dardaarmayaa runtii waatiin ciidankii daraawiishtee Puntland xerada tababarka ee badan waxaa ku xareysan iyaguna difaacdan difaac lamid oo waxaan meeshan 15-ka bisha ah in uu idin dhammaanaya baan maanyaa barnaamijku idinkii ciidanka madhameedba oo tababarka laydii soo xidhi doono xerada boocame ma garan karaya in isaga uu difaacad kale ayadda ku jirto laakiin qorshuhu sidaa uu ahaa ilaa idinkii waxaan rajayn doonaa marka shaqada halkan ka socotaa dhammaato aad ku noqotaan goobihiina aad difaaca kaga jirteen iyo meesha kii laydin geeyaba in difaaca dalka aad qayb weyn iyo wax badan ka bedeli doontaan dalkani waa dal cadow badan leh xuduudo dheer leh loo baahan yahay cidda keliya ee ay sugayaanna waa idinka dowladdu waa iskiin garab taagaysaa insha allah bismillahi kariim duruufo dhaqaale na dalku uu iska qabaa waad ogtihiin adduunkao dhanbaana hadda kala simannahay xanuun coronaviruskuna saameyn badan buu dhaqaale adduunka ku yeeshay laakiin waxaan ogahay inaan waxba la idinka arin doonin khadra waa beri ciise saab tv magaalada qardho